munaasabadan waxaa lagu sagootinayaa maamulkii hore ee gobolka Hiiraan oo si farxad leh oo dimuqraadinimo leh u wareejiyay xilkii gobolka Hiiraan. Ugu horreyn, barnaamijkeena oo ay ka soo qayb galeen munaasabadda dad aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iminka waxa uu noqon doonaa mid si rasmi ah inoogu bilaaban doona insha Allah, balse marka hore aayadaha Qur'aanka Kariimka ayaan ku furanaynaa barnaamijkeena. Waxaan u yeerayaa Sheikh Maxamed Xasan si aayadaha Qur'aanka Kariimka ah uu inoogu akhriyo. Ikhwatu l-Islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وقد قال الله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. مردان داد إسلام النهي وأن ميل السول نمادنو وحلو بها هي مركو هره إن رب سبحانه وتعالى لوحسو قبتاس أدام داد إسلام هاي نهي. Aad ayuu umaasan yahay Sheikh Maxamed Xasan. Barnaamijkeena caawa waxaa qayb ka noqon doona oo kulanka ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoonyahanno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Britain. Barnaamijkeena ayaa si rasmi ah inoogu bilaaban doona insha Allah, waxaana qayb ka noqon doona fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London oo aan rajaynayo in dadka ka soo qayb galay ay si aad ah u madadaali doonaan insha Allah. Aan u yeero markaan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee kulankan X Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali. Aniga oo ku hadlaya guddiga qabanqaabada jaaliyadda gobolka Hiiraan ee UK iyo magacaygaba, waxaan idinka mahadcelinayaa sidaad ugu soo qayb gasheen idinkoo ka yimid meelo fogfog kulankan khayrka badan ee aan rabno inuu shaqeeyo oo ah taageeridda maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo ay soo magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas kadib waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan inuu yahay gobol caan ah, barwaaqo ah, wanaagsan oo ay u dheer tahay inuu ahaa xaruntii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u soo dagaalantay xurimada Soomaaliyeed, gobolnimada Soomaaliyeed ee SYL. Hiiraan waxaa ka yimid dad caan ah oo ugu horreeyey madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, halyeygii geesiga ahaa ee waddaniga ahaa ee lafdhabartu ahaa SYL Cabdulaahi Ciise Maxamuud, iyo siyaasiin caan ah sida Sheekh Cali Jimcaale, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Xareed Faarax iyo Maxamed Dooli, iyo rag badan halkaan aan ku soo koobi karin. Hiiraan sidaad la socotiin waa meel barwaaqo ah, waa meel xoolo badan, waa meel laga dhoofiyo ilaa hadeer saacaddan muxuu ay qudaarta, waa meel dad dhaqan iyo diin taqwa fiican ay degan yihiin. Hase yeeshee carabtu waxay tidhaahdaa kulli yoom mushciid. 22-kii sano soo dhaafnay Hiiraan waxaa ku habsatay masiibo aada u xun oo ah dagaal beeleed, abaaro, fatahaad iyo dhibaato fara badan oo inta badan ay u sabab ahaayeen dalley iyo urur diimeed ka shaqeeyay baabiinta Hiiraan. Gobolka Hiiraan, haddii aan nahay jaaliyadda halkan muxuu ahaay gobolka Hiiraan ka soo jeedo, halkan caa waxaan isku nimid inaan garab siino maamulkan cusub ee la magacaabay annagoo weliba uu mahadcelinayna mahad gaar ah siinayna maamulkii hore sharafta uu ku dhiibay iyo siduu ku wareejiyey annagoo muxuu ahaay garab ku siinayna. Sidoo kale gobolka Hiiraan maamulka cusub ee loo magacaabay waxaa laga doonayaa in uu qabto waxyaabo badan, howlo badan oo u taallo oo ah horumarinta dhinac walba ah
دسمها شعبك يدك كنول قبل هيران تاسنا وحاي كسور تقولي كرتا رير هيران وقامها إسقاب صدا سيد عوال كان إيجا مغتا عوال كان محافظ يدد بدن ورير هيرانا وكميدي هاي عبد الغادر حاجة مسلة كل بوح عليا هي مش شقين كران ما ملكاس ما لحد وياها عبد فارح ولا كي مساحب كي عبد فارح ما لحد وياها مش شقين كران هدي أن نجا سنين وحن أسوه جدنا يا سومالي ذا أردن جارها ريران إن ما ملكاس جعان وين أيسيان لش شقيان نبادين تا أمانكا يرن عول وين كلاش شقيان أيان رجيننا إن شاء الله تضبط بقى أسوه واسكسو جابنا يا ولا ليال مرلوات إمرز تحد وما سنتين sidoo kale kulankan caawa waxa kamid ah dadka jooga isla markaana iminkan u yeeraya xildhibaan daahir xasan xildhibaane ku soo dhawow waxaan soo dhaweynayaa maamulkii hore ee sida sharafta badneed ee taariikhiga ahayd maamulkii ku wareejiyay isla markaana waxaan u mahadcelinayaa maamulkii cusbaa oo sida sharafta xilka ula wareegay walaalkeen een walaalkay Cabdiraxmaan sidoo u sheegay waa run hiiraan wuxuu maanta marayaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan una baahan reer hiiraan oo gacmaha isqabsada kana saara dhibaatada maanta uu ku jiro dhibaato dhaqaale dhibaato fatahaad abaaro iyo wax walba ayaa jira intaasoo dhan wuxuu uga bixi karaa reer hiiraan oo gacmaha isqabsada kana taageero gobolka iyo maamulkaba siduu u gudan lahaa xilkiisa dhibaatooyin dhaqaale ugu muhiimsan aniga waxaan joogay waqtigii hiiraan la geynayo gobolka qabanqaabadiisii iyo maamulka sidii loo geeyo gobolkaas dhaqaale loo ballan qaaday ayaa jira aan weli la gaarsiinin uuna ka sugaayo walaalihii dirsaday ee reer hiiraan inay ka daba tagaan gacanna ku siiyaan shan boqol oo ciidan ah ayaa gobolkii ku sugan sugaaya inay howl galaan dhaqaalihii loogu talagalana aan weli la gaarsiinin gobolkaas wuxuu wax ku noqon karaa maamulkaasna wax ku noqon karaa reer hiiraan oo gacmaha isqabsado far keliya fool ma dhaqdo maamulkii la geeyana waxba ma qaban kara haddaynan ka daba tegin oon garab istaagin iminkana waxaan u yeerayaa cilmi axmed ciro marka hore waxaan u mahad celinhayaa ninkii guddoomiyeyaalkii hore ee xilka iska wareejiyey ayaan u mahad celinhayaa xilkii ay wareejiyeen si raganimo leh oo geesinimo leh ayay ku wareejiyeen weliba waxay sahleen in beled weyne la isugu yimaado oo lagu shiro oo dadku isugu yimaado oo dadkii cararay soo noqdo oo xataa ugaaskii soo noqdo ayay miciisiyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa ninka la yidhaahdo cabdi marka aad iyo aad baan cabdiyow kuugu mahad celinhayaa jago ka boweyn baad na helaysaa haddii rabiiga waxaan kaloon u mahad celinhayaa ciidamada hiil qaran la baxay hiil qaran ee jabuuti ayaan u mahad celinhayaa waayo wax badan ayay maaragtaa noo suurageliyeen in maaragtaa ay noo qabtaan wax badan ayay maaragtaa ay waxay sameeyeen xataa kubaddii lugta ayay soo celiyeen baroonigii aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa ayagana waxaan kaloon u mahad celinhayaa guddoomiyaha cabdi faarax oo annaga hadda halkaan naguna noolaan jiray iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyahaba haddii aan u mahad celinayaa ayagana waa u mahad celinayaa waxaan rabaa reer hiiraan taariikh weyn buu leeyahay reer hiiraan reer hiiraan waxaad moodaa horta geedaha waa la qoraa geedaha markii dhiin la rabo ama haan la rabo waa la qoraa waxaad moodaa reer hiiraan in ay dowladnimada in loo qorayba ayaga siday u rabaan dowlad waxaan leenahay war gobollada kale uu ku dayda reer hiiraan ku dayda waxaan leeyahay marka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa cabdi faaraxow inta kuu dhiman oo hiiraan ka dhiman ka hore khaa'imiinta
هيستا أو قبلها وبيجا كوري ديسا كهربان كلنا وما جنتي إمك أنا واحد هو أنا يا دنكا ما بوينك يوليبا هوانكا أنا ويا رو دكتورة إسا مريم حاجي علمي دكتورة شكرو واحد هو حد ليا مجا عيجا مجا عورك هوانكا هيران قيمة له هو هذا وضع تقانا waxaan ku hadlayaa magaca mideeye oo u taagan midnimada badbaadada iyo horumarinta ee Hiiraan dhinac walba ha ahaato ayagana nagala joogan caawa rag badan dirir iyo mudane Cabdiqaadir Haaji Masalle oo dad maartay Turunji ayagana waxaan leenahay aan midowno mideeye hasi ballaarto mideeye bari iyo galbeed ha tago مدايا كونفورت هيران إيو وقوية هيران هقالو وحان إلهي كبريينا دور قف أيا هالكان هيران كأمانتي دي أمان محيطرتا جيلان لهان جري دميران لها دانتو يانا ولالكين عبد الفارح لو شيقين بان هدانا هيران لتاقيرينين يانا لسعبين تيفيدن يالاقا موقن ولاليالو مدين تيدان وتاقن نهي dowladda maanta Soomaali ka dhalatayne inay na hoggaamiso ayna maamusho ayaan u taaganna waxaan kaloo u taaganahay nabada iyo maslaxada Hiiraan aan u yeero markana Sultan Cali Hassan Usmaan Sultan ku soo dhawow marka waxaan horta waxaad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed asagoo wareegtadan bishii 10-keed ku soo magacaabay maamulka cusub oo meesha loo magacaabay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa mid xigta waxa xusid mudan Cabdi Fattah Hassan Afrah sida dimuqraadiyada oo sharafta leh oo degmeysha waxaan walaalkan cusub oo asagana Cabdi Farax laqanyo xilka hadda loo dhiibay waa mas'uuliyad culus waa mas'uuliyadda dhulka cirkaba ay diideen oo cid walba ay diiday iyo maanta qaaday ilaahay asagana waxaan uga baryaynaa in ilaahay ku garab galo waa inaan u duceynaa waa ku cusub tahay waa ugu meel 20 sano soo burbursaneed uu gacanta la galayaa caqabado badan ka hor imaanaya ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay xilka la qaado oo ku guuleysto waxaana kula dardaarminaa asagana xilkaas culus uu qaaday amaano weeye ummadii u dhiibatay inuu si cadaalad ah sinaan ah iyo horumar uu ku sameeyo maxaa jira ilaahay wuxuu leeyahayba maartay ninka cadaalad fala waa ogtihiin maalinta qiyaamaha la joogo carshiga hoostiisa ninka harsanaya waxaa ka mid ah imaamka caadilka marka ninkaas inuu taas noqdaan uu ka rajaynayaa insha allah waxaan kaloo bogaad inuu soo dirayaa ciidamada AMISOM ay walaalaha jinsiga Soomaaliga aan nagala joog halkaas sida sharafta leh ay noogula maartay noogula shaqeeyeen halkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha wanaagsan ee meeshaas ka wadaan waxa kale oo aan la dardaarmaynaa bulshada reer Hiiraan ee halkaas ku nool haddii aysan la shaqeyn maamulka cusub waxba u qabsoomi maayaan inay garab galaan wixii uu ku khaldan yahayna ay ka qabtaan maamulkaas wixii uu ku saxsan yahayna ay ku garab istaagaan hadday saas yeelin oo midnimadii ay ka shaqeynin waxba ma qaban karaan waxaan leenahay imaamkaas la idin soo diray samcan wataacan dhaha waxaan kaloo fariin gaarsiinayaa dadka aanu dariska nahay ee Itoobiya maadaama ay gobolku ay fara ku leeyihiin in ay dadka ay la joogaan ay dhaqaaleeyaan waa dad darisa waa dad Soomaaliyeed waa dad binaadana inay noo dhaqaaleeyaan oo wixii ay arkaan oo khalad ah ayay cadaaladda gacanta ku fushinine ay maamulka kala tirtaan oo maamulku diibaan warkayga ma badanayo maadaama leer waqti hala soo koobo aad iyo aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ayaad u mahadsantahay dadka waxaan filayaa qaybo badan oo kamid ah iminka inay u dhowaaga taagayaan fanaaniintii Sayid Khalifa oo in badan oo idin kamid ah waxaan rabaa kaliya inaan muujiyo dowladdana inaan u baahannahay oo aan dowlad la'aani ay tahay body aan madax lahayn
marka dawladdeena dhisan maanta horti ilaahay ha xoojiyo ilaahay ha adkeeyo anaga u baahan oo ku noole marka labaad maamulka gobolka gobolka maamulka gobolku waa dawladdi gobolka hadaan gobol walbaba uusan iskiis u istaagin oo xoog u yeelanin oo cadaalad wax ku maamulin dawladdu xoog ma yeelanayso maxay dawladdu waxay ka sameysantaa gobolada oo isu yimid marka xilka weyn oo ay qaadeen gobolka guddiga gobolka Hiiraan ee cusub ee Cabdi Faarax uu madaxda u yahay xilkaas waxaan leenahay horta Ilaahay ha u fududeeyo Ilaahay ha u sahlo waa xil weyn wax yar maaha maalintii xilka qaadeen ay horda ugu dambeysay marka horta waa ku taageereynaa waana ugu duceynaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay kor naga yeelo dhamaanteen waxaa kaloon iyagana baaq ahaan ugu gudbinaynaa oon leenahay in ay u adkaystaan hawsha culus oo muxuu ahaay daacad u ahaadaan ka wada shaqe ka shaqeeyaan cadaaladda iyo sinaanta gobolka oo guud ahaan waliba gaar ahaan guddiga dhexdiisa ayan maartay khilaafka ay yareeyaan oo khilaafka ayan badinin si ayaga hawshooda ay noqoto hawl wax tar leh oo meel dheer u gaarta oo annaga haraadka iyo onka aan qabno naga bixisa oo aan u qabno cadaaladda iyo midnimada iyo dawladnimada iyo horkaca intaba
iminkana waxaan u yeerayaa injineer Cabdulqaadir Abuukar. Injineer Cabdulqaadir Abuukar, laakiinse waxaan jeclaan lahaa keliya haddii wax la taageerayo dhinaca actioniska in laga taageero. Waxaa jirto barnaamijyo badan oo hadda dunida ayaamahan Soomaaliya dhinaceeda ku wajahan, qayb weyn in laga siin karo waxa ka socda Hiiraan. Marka haddii taageerid ay dhici laheed, waxaan jeclaan lahaa inaan annaga dhinaceena taageerid aan ku sameyno dhinaca waxa Hiiraan laga tari karo. Hadday noqon laheed dhinaca dib in loo dhiso construction, wixii la dhisi karo kale ama jiirad ama wax sidaas oo kale ah. Marka dad badan oo reer Hiiraan ah ayaa jira oo dunidan meelo badan ka joogo, oo ama injineer ah ama waxyaabo badan maaragtay waxa u korrin kara. Marka dib in gadaal la isugu laabto dadka noocyadaas oo kale oo farsamada yaqaan inay isu imaadaan sida reer Hiiraan ay maaragtay khaasatan maamulka cusub sidii loo taageeri lahaa dhinaca dhismooyinka, waxyaabaha hadda dhibaatada badan dhinaca biyaha oo kale, jiiradka, waxyaabaha noocaas oo kale aan dunida in badan annagaba ka soo wadnay. Marka insha allah waxaan group samayn karna waa samaynaynaa, waxaan ku taageeri karna waa ku taageeraynaa dhinaca shaqagalida awgeeda. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Riyaad Daahir, Riyaad ku soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaan ku hadlayaa anigoo ku hadlaya codkayga, codka haweenka gobolka Hiiraan, anigoo ku hadlaya codka haweenweynaha Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya codka mudnaan Voice of Somali Women. Waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda cusub ee nooga dilaacday gobolka Hiiraan. Ani waa iyo dowlad waana wax jira magaalada Beledweyne waxaa ka jira waxyaabo aad iyo aad u qurux badan, indhahana aragtideeda iyo maaragtay qalbadana lagu farxo. Kulligiinna waxaan rajaynaa inaad maaragtay wada sida iyadoo kale wada tihiin. Caawe hadaa heestiisii dabagalo uu Sid Khaliifa qaadayay, caawe jirkayga dhan waa wada dhaqaaqay because anoo waddankaygii iyo magaaladaan ka imid u xiiso qabo. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo iyo guddoomiyihii hore ee kasii tagay sida sharafta leh iyo kaxilka kala wareejinta isku wareejiyeen iyadoo waddankii magaaladoodii si sharaf leh uga isugu kala wareejiyay xilka. Guddoomiye, iminkana waxaad ku soo dhawaataa munaasabadda la doonayo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan isla markaana ay ku taageerayaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Runtii gobolka Hiiraan waa fiicanyahay sida runtii gobolka waxaa qorax laga degmo oo keliya degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne. Labadaas degmood ilaa hadda qaalkooda aada ugu fiican yahay. Dad buuxda ayaa ka jirta, ganacsi fiicanna wuu ka socdaa. Way jirtaa runtii burbur ka muuqda xagga wadooyinka, dhismayaashii, dowladda, waxbarashadii iyo dhan walba. Runtii reygan waa ku faraxsanahay caawiyi oo isu duwan sida reygana bahalka isugu duwan yihiin inaad muujisaan kalsoonidiina dowladda. Anagoo taa ruuxi runtii
إيمان كان وحنا ويريا عبد القادر حاجي مسألة وحنا قد كتلفونك إنوسو قلت دونا إن شاء الله قدوميها دقم ذا بلد وينه أو أن رجينا إنه إندوان أو قد كسو قلت دونا بس كهر عبد القادر حاجي مسألة يا ويريا مد هوري وحوي غير هيران تلعبنا هوري عبد القادر oo ahayd ururinta dadka reer Hiiraan oo ay ugu dambeysay raadkii biyo fatahaada wixii aad ka gasheen adinka iyo qolada xawilaadu ay ka galeen aad iyo aad baa dadku runtii arrintaayada ugu baxsaday mahadeedana adinka iska leh runtii hawsha iyada ah midda labaad reer Hiiraan waxay isu kaashadeen in yaa ku dhashay ku dhaqmay in uu reer Hiiraan ku yahay marka qofku qabiilkiisi meeshuu jiray kaliya ma jiro qofku waa run dhagtii maqlaysa inuu la hadlo ama degaan ha ku maqlayso ama qabiil ha ku maqlayso ama ha ku maqlaayo saaxiib iyo isgarad kale haddaba reer Hiiraan qabiil iskuma torine waxaa isku tolay nolosha ayada ah waxa gogoshaan uga hadlaynaa maanta waxa weeye noloshaas ay wadaagaan ay ku midaysan yihiin oo historigooda iyo taariikhdooda ku salaysnaa in ay ayadii haddana maanta ku qabsadaan taariikh dheer bay leedahay siyaasada dalalka gobollada u halgamay xornimadii kuwa ugu horreeyuu ka mid ah haddana tilmaan istaraatiiji ku leeyahay waxa weeye qofkii xamar ka baxo berbere u socda ama boosaaso u socdo waa inuu Hiiraan mara qofkii ka soo socdana waa inuu Hiiraan mara marka waa dhuunta dalka dhuunta dalka haddaan la xakamayn oo la nabadayn oo la salayn oo la dejin nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo xaaladeeda dhib baa dhici kara waxaan rajaynayaa reer Hiiraan inay isu kaashadaan deegaanka asaga ah oo dhuun ah maxamed ciise turunji nimanka siyaasiyiinta ay sheegteen waa ka soo tageen magaalada wax yar moogiya hal ama laba moogiya qof kale xataa ku noqon jiray ma leh laakiin waxa gobolka isku hayay waxay ahaayeen kaaba qabiilada odayaasha kuwaasna waa in la xuso hadda Cabdi Qaadir Xaaji wuxuu soo jeediyey aan baraatiji noqono oo wixii gubernatoruhuna soo weydiistay aan bilowno taas aan adkayno intaas hadalku ku soo koobaa waa mahadsantiin waxaan u yeerayaa Shukri Dalbaas gudoomiyaha haweenka qaranka UK waxaan leeyahay maanta horumarkan ay gaareen waa mid kaliya oo lagu dayan karo dawladaha maamul goboleedka oo isku dhagan inay maartay sida ay Hiiraan iskugu tanaasuleen inay ayagana iskugu tanaasulaan sidaa sharafta leh maanta waxaan leenahay Hiiraan inkasta ay tahay wadnihii waddanka ay tahay waxaan la hortaagannahay maanta aan rabnaa oo la garab taagannahay inaan maamulkaas maanta dhashay oo gudoomiyaha cusub oo hoggaaminayo inuu Ilaahay la garab galo taasaan ka rajaynaynaa mas'uulka nin mas'uul qaaday nin xil qaaday eed qaad marka waxaan idin leeyahay Ilaahay kii ka tagana qeyr Allah siiyo sida sharafta uu ku dhiibay kii dambe oo qaadayna Ilaahay ha kula garab galo adiyadoo maaragtay
si sharaf leh xilkaas inaad ku gudatid insha Allah biinillaah Soomaaliya ha noolaato war Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya ha israacdo adikana noolaada waa caa waxaan isugu nimid xalfadaan quruxda badan oo sida weyn reer Hiiraan ay u soo qaban qaabiyeen waxaan ku taageereynaa gudoomiye gobolatooraha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayo isla mar ahaantaasna waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay mudana Cabdi Faarax waxaa tahay mas'uul sare waxaa lagaaga baahan yahay gobolka Hiiraan inaad midayso aad noqoto mideeye mar labaad waxaan halkan aan uga mahadcelinayaa sida xushmada leh oo sharafta leh oo geesinimada leh oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u wareejiyo dimuqraasiya leh Cabdi Fattaax taariikhda iyo reer Hiiraan way ku xusi doona magaca Soomaaliye doonan kara maqnaayn magaca Soomaaliye doonan kara maqnaayn mudanay marwooyin waahane mashxaaraadayaa martida noo timidna mahad baan u celinayaa calanka Soomaaliye dow cirsheega ka nuur calanka Soomaaliye dow cirsheega ka nuur cirkaadu egtahay rabbi yow lagaha cabsaado kuwa ku caawini lahaay ka macaajisan Soomaaliya ha noolaato adikana noolaada iminkana waxaan u yeerayaa oo qadka telefoonka si toos ah ugu jira gudoomiyaha degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdi Bishaar may maqashaa walaalayaa anigu waa gudoomiyaha degmada Baladweyne Cabdi Bishaar mar ugu horeysa waxaan idin gudoomiyaha salaanta aan geysho oo maliyad faraxsanahay caawo inaan ka soo qayb galo xafladan lagu taageerayo maamulka loo magacaabay gobolka balse markan waxaan u yeerayaa Haaji Maxamed Hussein Saciid Haaji ku soo roob Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad dhammaantiin dadka reer Hiiraan aad iyo aad baan salaamantihiin aniga oo ka wakiila gobolka awdal salal iyo jabin haddana ka wakiila dhalinyarta khaatimaysteed awdal waxa weeyaan nin walba meesha dhalatay inaad taageerto hataa bageliso ma facad geliso waxa weeyaan anigu gaar ahaan Maxamed Xuseen Saciid baa la yiraahdaa gobolka wadan baan ka tirsanahay iyo labada gobolka aad ii sheegay halkan reer Hiiraan waa markii labaad ee ku kulanno alxamdulillaah rabbil caalamiin markii dhaqaalaha loo urinayay fatahaadii wabiga
halkaas aan joogay caawa halkii baan joogaa waa yahay mahdi balse waxaa iminka aan u yeeraya Cali Sandere marka ugu horeysa horta waxaan ku faraxsanahay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ay u magacowday dawladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo mudane Cabdi Faarax Laqayo waxay la tahay inaan soo dhaweyn iyo taageer buuxda aan la garab taaganahay sababtoo tahay marka aan xaqiiqda ka hadalno Soomaal ee 20kii sano ama 20kii sano ee ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirtay waxaan dhihi karaa mas'uuliyiintii maamulka noocyada kala duwan leh soo maray gobolka inuu yahay maamulka kaliya ee si dhab ah la isugu raacsan yahay inuu yahay marka xaqiiqda laga hadlo shicib yo wanaagsani walaalayaalo wadnahayagi rumaado walaalayaalo shicib yo wanaagsani walaalayaalo wadnahayagi rumaado walaalayaalo wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan Thank you.
إمك وحان وير يا سعديو أو كهاد الدونتا مجا أوضل استين. وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن إما كان وحنا ويريا موسى وهلية قدوميها SUB مركو هوري وحنا سود وينينا تلعبها تاريخي اه دولة دوقاتي داتكري هيران اي كيالين ايغو غوبلة دي صومالي يوردمو مملكة نقول أنا سمي سنة إن دولدو أي أمك عهدي رهيران أي أقبلين فرصة داس غالية نواكما هاد علينينا وقان هاقاك سنة بهشان رهيران وقان هاقاك سنة بهشان ها غراني و همبالي و هاكوسو جابيني يا و هاكابا لا ربع امانو ماتي انا انتي مديو جيلا شالي لا جيلا جابدي يا شتا و هاكابا لا ربع لسكونا كارمينا بهاشا لا ربع الا لكورانا لا ربع و هاسكا سريرا و غدر دارميا هادا شالي فرصه هاي سنا ماتي فرصه هاي ستين كفا ايديست فرصة دينك فائدهستا هبير درينها وحانا كوهالا يا مركا ساس ليهاي مقا عام مدين تا امد الصومالي حسبيقا مدين تا امد الصومالي دولة دولة جكتا دولة دروا عقشا امي كان اوحا ينسوه قاري قنتي يقبا قبادي برنامجكا سيدا داركتا اوحا هالكا انتاقن قدوكي انكوري اتشي قدوكا يباقا قبالكا او يوليبا محمد علمي استرابتو او انو اخرين وصو دوادا وحا هل كان الجدال وجودي قبل غابضة حفلة دان وين إعاو هل كان لو تلقى لي إلا هو تاغيرو أما لو موجيا تاغيرو ما منك عصوب إلا قد واقعي قبل كهيران هير قبل يهير دم هدبا جالية دا هير هيران يوكي وحي سو جيدين الساباقي دي يو تل سو جيدين تيدي وحينا القرطة سلطة دمان جالية دهر هيران UK يوكان بقاضة يو حالة ده يسبدل كعصب أو هذا قلي أما وكسوا يها قبل كهيران يا مرحلة دي أتكا وصو مري قبل كمدة دي دارين يدل كي كجل في تقالة سوكية يا سبب بلن أو كيري ينو دي بو دعوين ادين عوال باع لكوي مادو قبل كهيران هم نقطلين عابنقة سياسة ده نقالها لنا عيادة هربني تعلمها بلشدة سيد عافماتك وحبرشدة قيراتك برية يبيها انتبا جالي درير هيران يوكي وقادو تحقلين يسو أهرمها السرق والسرق ودام يكوكا لأو بضم إذا بحان كجرى قبل كهيران إسلامار كان أركي رال هذا إسلامار كان أركي مقا عابس تمام لك عصوبة قبل كهيران يكن دقمد بلد وينه waxay soo saareen baaq hoos ku qoran ay isugu jira taageero iyo tala soo jeedin koow in taageero buuxda la siiyo maamulka cusub ee dhawaan ay dawladda federaalka Soomaaliya u soo magacaawday gobolka Hiiraan labo in maamulku la yimaado wax qabad dhab ah si uu kasbado kalsoonida dhamaan beelaha degan gobolka Hiiraan sida horumarinta abniga caafimaadka waxbarashada biyaha iyo jiradka iyo in badan oo badan saddex in maamulka cusub ugu shaqeeyo reer Hiiraan mar walba cadaalad iyo sinaan isla markaana sugo ammaanka naftooda iyo hantidoodaba afar
إن مامل كجبلكو ولسا ما يحرين ونعكسن عيد مظهيل ولال الدولة جيبوتي يكون يكن دولة إثيوبيا أندرس كنهاي كوسو عن جبل كهيران سيلوسو وابن جبل كا لونا دم يسترو حرين تدمان طيبها كركاسن جبل كهيران شن إن مامل كديجو جوجل نبادئ أو إكتئب قاتان دمان بيلها الدجا جبل كهيران إن هرمدو يهين حجامية قمادية بيلها كان قاتان طيب اللي بيحله وبجوبتا غير هيران لح إن مامولكو أبورو ورش الله بالصغير دمان أمان كهي أده السمفالكا أكهول قالوا قبل كهيران يشق عليه دبع انتبع تدبع جالية درهير هيران أيوكي واحد سو جيدين إيسائينا دمان بيلاها قبل كهيران دقان دقا يقول بجوب تبع جال درهير هيران أي تاجرو أي تاجران مامل كرسوب أي سوم قاعد يدور ده فدرال كي سوماليا قبل كهيران سدد جالد رهيران على يوكي وحي يقوب باقيان دمان قرب جوب ترهير هيران إن كقريب قاتان اسمها يهرباني تقبل كهيران سجال جاليد رهير هيران يوكي وحي سيجار وعود سميسا دمان واسيادة وبرادة نبادوندة يسالة دين تبيرها كالدوانة تقبل كهيران إن سيوة دجيرة ونية سميع ووضا الشقيان نبادكوضا نولاشها دادكوالا لها إدقا قبل كهيران طبعا جاليد رهير هيران يوكي وحي مامل كعصب السوجيادي نيسا إن أبوران مهندو أما حرفضو lagu soo jiito dhalinyarada reer Hiiraan ee la qalday oo ay qaldeen nabadgelyada al shabaab 19 ugu dambeyntii jaalada reer Hiiraan ee UK waxay u soo jeedinayaan dhamaan bulshada beelaha kala duwan ee ku nool gobolka Hiiraan in ay midoobaan kuna noolaadaan daris wanaag walaaltinimo isjacayl isqadarin mar walba iyo goob walba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سنتين وما سنتين دمانتين انت كسو غيب الشركة انت سيونو حرية هاي ساس يو حبين ونكسر